waxaan imi magaalo ka baxsan magaalada ka shaqeynay sax markaas TV kala ka shaqo bilaabo in qof markuu magaalada ka imaado magaalo kale imaado xogaba ay ku adkaanaysaa in kala qabsado shaqadii wixii source ma helo inuu helo ay ka taas marka waxa aragsan tahay meesha ka shaqeynaynaa dadka waxaan dhahay naciimo waxaan u baahanahay maanta duurka barnaamij kula ma dhaafi karo anoo markay yaabanaa gabadhii wax ku niyo ee barnaamijkii aad barnaamijka waa layga rabaa wax sameyn ma garanaysaa saytir islaan ayay ahaa oo la saaray ma haweenka kugu xirayaa si wanaagsan islaanta oo soo helay ma soo wareysan wareysiga soo dhameynay wareysiga markii aan soo dhameynay xaruntii aanay marka magaaladu ma rabay inay carbaabo laakiin magaalo aad u adag oo u kulul cimiladeedu oo waxa xeebeed ah magaaladii waa nimi meesha soo fariisnay gabadha saaxiibtay aad bay u dabeecad adag tahay iyaduna laakiin waa qof qalbi fiican laakiin dabeecadeeda xoogaa way dabeecad xun tahay calaamadeen camal way marka waa loo yimid macallin aad u dabeecad marka xaruntii baa xaruntii markaan misuuhiisa u baxnay sagaalkaas waxna saan u baxnay adiga islaanta soo wareysana ka odayda hore maanin maamulka waxaana wareysiga ku soo guuleystay waxa u baahan cid jarjar lahayd muuqaalka habeenay marka wuxuu dhahay cid jarjar lahayd ha muuqaalka aniga aadan ka araba ama jarjaro ama sidii isku sii daday ku taala barnaamij dhamaystirnaa waa barnaamij dhamaystirnaa raba bis meesho waxa ay dadku way kala fasax qaateen guriyahoodii kala aadeen kaliya aniga gabadhii isku saarnaa marka ari waxa ii bilaabmanaayeen jarjartanka dhintay wax soo bilaabna aydana sidoo kale way u bilaabnaayeen laakiin awood ma aanan lahayn in barnaamij lagu jarjari karno bis aniga iyadoo meesha markaas ku heysanaa halka naxiimo kaliya siina adiga jiin naxiimo delete si aad een obo barnaamij kana lay diray barnaamijkii waa la rafaaday kax u dhahana ilaa barnaamij haweena ka hadlaysaa kax u dhahay ara sameeynaaye labadeed baa kacay argas kala fariisanay laba mobil ah kala qabsana marka ninka maamulku waa in aad looga baqo barnaamijku sababta uu wada uu ka kacay barnaamijkii meel mudhaqajuu biito dhoodo waa macmacaan la inta galay uu wax ka soo qaatay sabuus adoon meesha kursiga fariis barnaamijka u soo qaad barnaamijka inta waa wada madax baar adiga ilaa uu ku mashquulsanaa rubuc shan toban daqiiqo uu ka kacay uu cunada ani marka maxaa u haystaa inuu barnaamijki dhameeya ama qaybi yaro harsanta cabitaan doontay meesha aan fariisanay kombyuutarka oo kacay kombyuutarka la fariistay wixiisa wacana markaasa waxaan ku dhahay arrintii ka warar barnaamijka lagu guuleysan waa barnaamijka isaga dhan kombyuutarka fariista ku jiro barnaamijka isaga dhan wuusa wiilka marka waxaasan in magaca ka jirta wiilka marka aligii gabadha wiil aad u fawada badan buu ahaa aad buu noo dhibaatay marka mar walbuu noo dhibi jiray marka waxaan u haynay ciil aniga gabadha hore waxaan ugu ballannay inaan wiilka hal maalin inta qol xeerno isku qabanno ilaa hal qof ma la dagaalami kartee baan u diyaarsanayne isagaana caawiyey marka waxaan niyo gabadhiiba marka way xanaaqday barnaamijku wuu xumaaday soo ma aha ama barnaamijku baa keenay ama adaa umaqan labadaas wax kuma dhexeeya sukay waalwaal albaabkii marka hoosta ka xiran gabadha marka saaxiibadiiga jimanaha ku kaca mararka qaar markaase boqolle marka isku qabane markawaa ku heshiina gadaalaa kasoo mara wiilkii labada gacmood aqa ayadana waxa soo qaadatay ul wiilkii si ushi ula dhacaysa hal mar waxa arag ushi xataa aniga igu socoto wiilkii inta ka gudubta marka waa fahmay ina saaxiibada xaalkeedu isbedelay maana maasa lagu dhaca dama la hubsanayo bobsi lagu wada xadkaa la bacday maaxaliyo gabadha waxay kusoo degi jiray kusoo degay ani adiga saa u baxsana albaabka hoosidu ka xiraya waa qaylina marka labadeenida labadeenida la dagaalaysa hadda labadeen lafdooda la baxsa marka albaabki waa la soo yaacay maamulkii shaqaalihii wixii dhahu isaga albaabka hoosidu ka xiran yahay cid furi karta malahan albaabkii ka qaylinaya naciima fure hebelaa fure hebelaa fur gaana loo soo gurmadaa leena awood aan albaabka ku tagna ma haysa albaabka iyadaa taagan wiilkii marka cabsito gabadha ka cabsan xijaabkeeda oo bixisa
baa waxa la yiri maxaa arinta ka ma aniga ayaa soo maamulka soo galay arinta maxaa dhacay isaga xajab ku xiray wali iska bixay waxa dhacay ay gartay inay dil arintii hadal sheegi soo baambe arintii gartii oo galay waa ay gartarna waxaan baa lagu sameeyay wali isku bixay hal mar aad dadkiisa gartii soo dhigaysan ay ma ugu jiraa si fiican u fahamso wali xajab Thank you, Mama. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to way awas naciimo way maxsan tahay ee wali Italian media nagala socotaan daawadayaal sheekooyin xiiso badan aan jiro ee channelkaana markasta ku xirnaada ee BTC wali yaashan galeena meelaha ugu xiisaha badan waay horta nana sidaadan u aadi doontid arimahaas mid oo aad iga fiican tahay oo waagi oo ciidi sax oo bistooladaha ilmaha alaabta laga sameynayo oo BTC laga sameynayo oo saaxiibkeen hadda naga maqan BTC سمي أو بستولد جامع لا صدق صدق أويس صدق بروفيسور جامع تيس كيس وين تيس موضوع كم وين برامج قارة لقى بتاعه BTC ده عجيب وعي ودي أشي من عيوق القانون أنت لما كان حنا كان كأو فني كان ولا شيء أنت كان ولا عيب قرنها نلها شيلر على قبل هذا إبراهيم شيلر عجيب وعي مركا aktiisa aqaa ka dhacay marka idaacada qadka soo galay markii idaacadu shaqeynayay markana waxa qadka si toos ah ugu jiray wariyaha Ibrahim Shelley Ibrahim maxaa dhacay awr laga bilaabano waa maasan tahay ee qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee qaraxana ayaa bamtis u aan meesar ma tii wax ku cabbiro way bana bamtis waxa laga maqlay nin kale asna wariyaha TV u shaqeynayay marka wuxuu ma wuxuu runta qarax dhacay marka inuu dhacdadii qarax wax inuu sharaxo markii qaraxan ayaa burbur xoog geystay sidoo kale dad badan ku dhintay dadka ku dhintay waxa ka mid ah laba askari oo dhintay meesko lagu soo qabtay kamaraad aan wariyo meesko aan wuxuu leeyahay dik ma la amal muqaad sir ma la doonka sidii dhaawad baagora heleya bandad mana xukuumadii dalka Soomaaliya ra'iisul wasiirada wasiirada ee macnaha halka laga qaaday golaha wasiirro soo amaana markii ku hore aa qadba macnaha oo sagootin aa la sameeynaa markaa maashu taa markuu wuxuu dhahay ee abaa golaha wasiirada ee xafiiska ka tagaya ayaa maanta qadada loo sameeyay iyada oo la filayo ku soo amaan doonana in qadatan oo kale loo sameeyo waxa si balan sanaa maraan waxa uu bi background waxa uu yiraahdaa inta maash ugu nuxur ku badan wadiya maarka xaq information inuu shaqo ay qaban qadow naagta madaxweynaha ayaa gaarsiisay barakacyaasha degmada naagta madaxweynaha waxa uu raayno dhaxas ama marwada madaxweynaha ayaa deeq raashina waxay gaarsiisay dad barakacyaala oo ku nool duuleedka magaalada Muqdisho wuxuu dhahay naagta madaxweynaha ayaa deeq raashina waxay gaarsiisay kan soo istaagay dhahayna allahu naar istaa xiliban kan ayaa lagu aasay qaburaha VIP qaburaha ma qabri ba VIP leeyo arrada lagu duway ama dadweynaha amar salaam calaamana qabura qaybta oo qabura Cabdi Rashiid ah amal balan gaarka madaxweynaha mid kale wuxuu dhahay waagi oo yaman oo qaxootiga laga soo xilinayo wuxuu dhahay macnaa fiijiro sameynayo anoo isxil qaam wuxuu yiri dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay iska boojeenayso
dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay iska boojeynayso inay wax u qabato dadkan qaxootiga ee Yemen laga soo celiyay. صح مركا استاذ فرح نور بس بحنيه طوب انا ادو انا قال مركا توبرك وسو قاتاي و خو دحاي ورياشه دو ما كان خلدان هلكي لغا سي اختراكي خلدين هي مركا و خو دحاي موقال كون ان ادن توسيا او عاد كو غان كرتان خلد ورياش موقالك مركا تسالهن لوو نوو سينايو و ويل ان سلا سو شقيناي كمر ساعه دوله برني اسكو سكول كبحني ان عاد دد ديغان اسكو منو ما هرب سيتو انت من في فيه هو او سومالي هذا كهول غلط مركا ويل كان علاد كلام ما لها وشي سدن وي عاد في عاد ويل عاد دال بدن و هرنت حتى مكان برنينه وربهنت لكن هلك علاد هيستا وحويان بي تي سي وسميسانيا ام حرتاني فرتان وسميسانيا وعليها هبل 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 مقاله هبلايو تي في هبلايو وليه مصدر صح مرك انت يا ريد ميل بوليس تو سيف كريستا وركستا او سمايو انت يا ريد بوكو كبايا بسم الله مرك ويران الا شن ليح ور او وخه كسو قاتاي استادكو وويلكو انتاس اون كسو غبغبيدي هبل هبل مل هبلايو تي في هبل وحزن كان جبكي سو ديارسين سيس ما كنت هو اسي مرك وحاد عادي ويلك يا مرك الحرير waxaan hani oo saasad aaday maanta ee meel saasad saas la yeeheen hayo kas iyo annoo ifay fiicanta inaad wax ka bilishid arin aad u qasli markaa hadii ma maatsanta insha Allah hadii fiic ka dambeeyo waan bedel doona waxaan mid Facebook iyo Instagram fiidiyowid ama muqaalada soo doobo ka dhab wuxuu soo kala bedelaa dhar kala duwan si qurux badan ma sha Allah usii maalintii kadib aw maalintii kadib marka qaladka qofku ka dhici karaa binaadan dhalay laakiin markii hore jabkiisa adiga waxa maqla jiray moqtahay mobile restaurant ama maqaayada wareegta mashiga wareega hadda marka BTC wareega maana hadu qabuur ka soo hadla hataa dad aad talaamay hel u taano ma ka dhintabo man laakin qof fiican waya waxyaabaha kale ajeebka ah waxa ka mid ah saxaafada aad u madaala badiyeen mid aad idaacad ka shaqeynaya barnaamij oo neeku qabanaya marka oo madadaale ah marka 12 saac ilaa 12 saac content quotation ka gacma buuran oo soo xiraayay abaayo marka asiga ii farsamee qaanka aas ku dhaacsan gaayd wariyaha marka barnaamij ku soo xay aa odayo samicada gudaha oo studio dhaxtaal aa hees alaab wax la soo tabac u leh looga daro dhag idaacad laakin on air ku hawada oo warrarka ku xiran aadan maqriba la saaray marka dadka dhageysayaasha sirrun ah waxay u dhageysanayaan aadan dhageysanayaan asiga laakin gudaha ku jira studio samicad oo xagga maqsarka lagu soo xareeyay hees ku maqlaano leeyahay wuxuu malee hees inay hawada ka socoto waa lu qafeen soo wasii luhay oo computer isticmaalay aa lug caadi allah kadadi allah aadan wada diyaar moqtay ku shaqo dhameey allah wax gaag aadan ka salaad maqrib xilliga geeska afrika la socoteen ee abd blaayo ee alaabti information key oo dibay odayga marka dadi allah ino darrak maqsaka la furay ayaa simaana dhigt oo ku hayda abd iska dhigisana wax gaag waan filaya dad badan inay daanti cirabta la soo luxayaan codka baxsan ee fanaaga maxamed suleyman tuba aadanki asmi wata soo kale tikdeeyo mikrofoon ka hada la wala xire kulatun soo qabto oo dhahay marka aadan ihe soo qabto shaqay soo dhaadho oo saad dad la dhiyo for aga soo aga soo marka luqafin ma jiso marka ninka laga agaasi wuxuu ku fudqaa qaar dhageystayaashi dhan oo aadan u saarnaayeen hadii wariyihii cilmiga soo gaarsii inuu kala saar la jaanti cirbta la sii ruuxayo la yaab way haba ugu dambeysay tartee haye mid oo magaalada muqdisho isbeddelku ku dhacay leerarkan maareeyay cadaayad ku shaqeynayay ka shakiina asna fiidir aad soo xil qaamay saaxiib wuxuu ka soo galay wuxuu yiri magaalada muqdisho ayaa ka shidan sidii ay ahayd muddo sanado ka hor magaalada ayaa hadda aad u shidan
هذا القعاني ما رحت وياه بعدين ما قش شدنا تعيو قلنا شدنا إيو ما قال شدنا وجزء جري ما قال المقدس أي كش شدنا سدي هاد مدة سنة ذاك بدن كور نقول كي قالوا سنين تعي عاوي والله أنا ضافت أيها كشوا هذا يا خلي حضيها جودة قرمة المجدوب أو إمارة ينبط والله أنا ضافت كشوا خلي ميت كمرق لسود الجينة عبد الله يوسف صح وامركي وجوه رئيسي عبد الله يوسف وعاصم ما عمرك الله ما نقلت ما انا نقلت ايضا ليه وامركي وجوه رئيسي مقالة المقدسة لو قد تشير نوع عاصم وامركي وجوه رئيسي مقالة المقدسة لو على مساري قف نوع عاصم وامركي وجوه رئيسي شيل نوع عاصم مقالة المقدسة مركا شو عقوب بدلي وامركي وجوه رئيسي مقالة ده قال كعيا لو قاس عبد الله يوسف عبد الله يوسف وما يلا قصو تجيو وامركي بيت قصو تجيو ده بيت قصو لقصو تجيو يا سومالي رجل وزراء حكومة مدى فدرال كسومالي يا كل اللوغة هاللي يأمنك يسلقها تحفيز كيسان مع كراسي في طرف مؤمني كلام الإنسان أترى سيقطر وسكال يا غارت حبيبي بنا معناها أنك إنت أعلم وعلمي أنا غفقر مش أمم